سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شيء ذقي مهبدا نقدر هنا يشاع شدة تلفزيون كعالمي جاه الصومالي جنرال برنامج كني كلن عالم كأودن وحنا نمانتا برنامج كنا كلنا الصومالي جنرال كوسع زوني مروى فادما عبد النور أو كم قاعدير أنا أبصية كان مده جاليد الصوماليات إدكان مقالوين كمتانها من يابوليس سنبول أهنا الشخصيات رنتي آد أفر فرعون كان موقته جاليد أن دوان مدسانة دا أهنا وحاقية أساسين أرور سمفلا ويساقو مقعيسة ليراه دو تشو كومونيتو أبا إسكو تشو مركو غور رئيسة أنا بابسية أن كسو دوو تلفزيون عالمي جاه سوماري جنرال استوديو هسا مقالة من مينيابوليس. Thank you ماما سنت هاي شغالة سوماري جنرال هي قلبيت كل آداء إذا كم هذا علنا يا سودوين تعالي بسودويسين. وما سنت هاي إن مركو وهر رئيسة إن ميلا بدن بانو كو أرجن تشو كوميونيتي إن وحابة إيه فرحة ده أدي كو جيرمان كودي أنا أو استوديو مركا غرمة أساسن بركان تشو كوميونيتي هبا وحنا اساسني تشو كوميونيتي 2014 كي يعني اساسني انو اساسني بلشدا او كلا دوون او جيد ان دقن كان سيو دو مايو سيسا نو دلس ان انو اساسنو وح انا اسكو تشنو فور انت انا لو واغرتي مركا ان دقن كان دوميه مركا ليدهي المها هلكن تيرده بدن سوماليهد اي هلكن نو جوغا قارکود این تا دو قارکود بیان اون با سیدتان با سعیشان با لقدی افکی دغنکی وحیر نکردمن مرکم اری ما مرکز علاقتیم به این کودا لاتینا داشت است. هر سوین قلبی که سعی وقت هم مقاله دارم مقاله دوگو سومالی دو بدن ل حتی نساسی تهانا علمیه یکریه ایه کل اسرج جوگان بلش فهمیم با سو مرکا علمیه این انگلیسی که حال دیان آنگهین هویوین کان سومالیم که حال دینا و دوکتا قلبتو اینه هویوین کو ولف دبرتی مرکا ساس درتی دام حدانی ور سهنو حقبنا سو دقن کیا مرنا اینان کیب کرینو علمیه سومالی دبرنو آنگه هویوین لغتی برنو سی آن بلشدن آن لجوجنو آن سوگن ملنو آن کمونیکیشن کنو سوده حقلو واقعتی مرکا محاد قبتن إيشك؟ وحن قبلني إن محل ده إيشك حتى وحرنا هنا سكول فرنو وكبرنا وبرنا المهي سومالي جبرنو وان محل ده. إلا إنجليش كمال البويا لاي. إنجليش كمال البويا لاي. واقرته. المهي ما دام إيشن هويين كي المهي بس فهمين بهرتوا أنا نج كريه نحذني وكم أو سفهم بعه وأنا المهي سومالي جبرنا. وأنا محل ده إيشك المهي دقن كاني برنا حتى هذا دقن كعجي برن دقن كلو حبوق ما قبل كرتيد واقرت سو مركا وحبوق مركا يوم قبلنا وإلما سو مالك إن برنا أو جلاس مركا سكول لذا أو فرنا حد يشيل مسا سكول سو مالك ده خاص أو إلما حاف سو مالك ولو جبرا يا دیارستن واسیده. وان دیار حد ان دیار نه نا وان کبر کتله جرنا علم ها نواصو آروری نه نا واسو آروری نه علم ها آمار کنو این وحنا این فیر نه علم ها حد تی نه چرکا ها کله علم ها یه رکا گروب گروب وان او که نا وان فیر نا سید ای اش قای نیسو کورتو اینا علم ها لفی رساسه و حربان این افسومالگی کدرد اسب دقن کودی اینویهای وارت علم ها کن جوگ انگلیش که حربان با سومالگ دم با و حکله این نگر دافوی معنت. سو مرکه اینا دقن که نکوکی بگرین علمیان درسات کوونا آن حاله ایشک آن معنی کست کل منا ویگ ویگ ایجی آن عشق قبلنا آن حاله ده ایشک علمیان رم اینا کدرد عنارت اینو سومال و اولو قدودیه. واقعتی. and مقاله مرا داونه تلفیشن که سومالی جنرالیه تلفیشی نکلاتم. and أنا ببصيه الصومالي جوكتان نكو أرجني مركا سفر كاج الصومالي هو هايش أبو سفر كاج الصومالي هو هاي من دام أنا جا عن كسر جدورتا إن دون كان و one wall قف كستانا قوميت كستانا وحلاها دقن إيه دق وجارة سو من دام عرنا دقن كأن إنه سيد ما ي أيام وحن قبل لو نك أنت وحي وك وكأس أسنى والهاو كشقينا يا صومالي مخدشان تجي مدق يقل مدوق المدق يقل قدودا سو مري
وافيرنا ميلا بدن عصو سو درسنا حرنا أوفيسي إن كفرنا ولا إن عصو أرن برشيد قيبه هذا كل دون ولا سو تشرنا باهد بدن هلك أقبان مركا إن حالة ده إشخاص في عن الناس دوين قص وصباحنا هنجي أي غبا واقرتي إن مركا أنا بعبسيه إن المهي هلك نقول الشيء إن دقن كي دلكودي يصابرتان وحق اللي جي إشكولات أي أيقون واحد صابرتان أيقون وحي هل كان كرسدين أي بران إن تلابوين كعين كاسة هنتي بدن بيقبا هنتهاي حق بعد هنتي تسكيه ليسان والله والله لو صومالي هو جوج جرتوانا أركتي إسكا وحقب سانا قول جرني أنا قعن هورس قال ما قال هذا ميل ونوغي يمت تشا وإنا تسكو تشا تا وإنا أنو اسكو تشانا جيبك نكو تشانا المرقى نكو تشانا المهى نكو تشانا هدا أنا قبدان هايستا ما شاء الله وأنا أنا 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 أقول لك أن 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 أنا لكن قف أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن سو مركي تغان ودن كودي سو أركان نلوش تالا إلمها سو عاويان سو نقضان أيغن وحاواي وحي سمينا يان أكتفت بضان سو مركا وإلمها إني أيغو إلميالك إيو هو يويك كل آن إس عاوانو وغطال قلنا أبو برنامش كان تشو أوكي سوماليا أو حالة دادو أي با إسكا إرا عكرن تهي هادا مركي آتكتي een arrimahaasna aad u bandhigtay horta iyad u bandhigtay iyad saaragteen dawladda in golaha wasiirada xil iyad saaragteen isha wallahi walaalo bulshada qaybeeda kala duwan oo dhan soo aragnay waxaan soo aragnay aqoonyahanada waxaan soo aragnay in dadka inta xil kaska ho dhan oo meesha joogta markaan u bandhignay si fiican inoo soo dhaweeyeen ayagana way nala qabanayaan Soomaaliya dhan waa artay duna isugu wada xiran soo markay xagga xildhibaanada iyo kulli anta u tagto ay ku dhahan welcome waa u baahan yihiin anagana inta uu ka qabano soo gacmahooda jiray wax ku gooyaan soo way isla shaqeynaynaa anaga iyo iyaga aan waa gartay marka tasha community Soomaalidu meelo badan bay degan tahay anab cabsiye dhaqaale badan aad u baahan tahay waa shaqo aad u fiican daryeel dhaqankaaga daryeel luqadaada waa wax aad u weyn marka wax ku qorsheysan inaad arrimahan u bandhigtid jaaliyad baaxad weyn baa Kanada degan jaaliyada kale taa degan state-yada Minnesota iyo agagaarkeeda sida Iowa iyo Ohio iyo meelo badan Europe jaaliyada degan baaxadeedii awooddeeda waad qiyaasi kartaa marka ma ku diyaarsan yihiin inaad jaaliyadahaas aad la kulantid oo safarro aad ku soo kala bixisid u bandhigtid arrintan ilaan magaalo Minnesota kaliya waxa ma qaban karto aragtidee abo horta organization kan kama shaqeeyo Minnesota oo kaliya in dool wool raba inuu ka shaqeeyo waxa way Soomaaliya waa meesha ugu koobada hadda ofsi badan ka furnay Muqdisho mid hadda ka soo furnay xaaladaha ii sheeg gobolada dhex waa ka soo furnay waxa way inta ilaa Ingiriiska waa la hadalnay soo meelo badan ayaan rabnaa inaan dhex galno sababtoo Soomaalida haddaa tirada dhaqanaan aan rabaa inaan aan keep gareeyo not kale Minnesota kaliya ma keep gareynayso soo in dool wal intaanan sameynaba ka hor aan daraasaad sameynay waxa u baahanahay haweenka oo dhan aan la hadalnay waxaan horta waaba tagnay oo dhaqankii waaba sii socdaayay maxaan sameynaa soo marka waa isla wada qaadnay soo marka waa isku wada xirannahay abuu macaan gartay qorshahaagan talaabadan talaabada kuugu xigta xafiisyadii aad soo furtay iyo hawshii bilowgeeda goormaad ku tala jirtaa macnaha soo furay mase xafiisyada aad soo furtay iyo ilmihii
iyo labadii ilmaha Soomaali joogay iyo ilmahan iyo goorma shaqadoodii la bilaabay aba kaago sanadkan hadii ilmaha horta ilmahan waxaan celin karnaa anaga ee ilmahaas kala caawin karaan waa sanad dugsiyeedka samarka samarka saddexda bilood oo waxaan rabaa inaan ugu faa'iideyno ee ilmahaas soo caawiyaan waa kartaa markaas aan noogu reysa laakiin ka hor anaga tageyno oo tuuran waxa ku mareynaa meelo badan oo maxaa la dhahaa ii sheeg inaan aan maxaa la dhahaa isku sidii aan ilmaha u dir lahayn hooyo kasta iyo hooyooyinku waa arta waa kala jeebkooda waa kala duwan yahay habartii waxooga aan heli karinta kalaa laga rabaa inay caawiso soo annagadana iswada caawinayna marka sanad dugsiyeedkaan rabnaa inaan ilmahaas uga faa'iideyno inaan ilmaheenna dirno laakiin before anaga tageyno waa gartay gabagabadii barnaamijkeena aanu soo gaarnay jaaliyadaha caalamka oo dhan ee ka dheehanaya shaashada telefishinka Somali Journal aadna u danaynaya tasha community diyaarna u ahba inay ku caawiyaan oo arintan caawa ay farxad badan gelin lahayd maxaad kula dardaarmi lahayd adoo u marinaya telefishinka Somali Journal wallahi waxaan kula dardaarmi lahay wadankeenii iyo dalkeenii iyo dadkeenii inaan kulu istaagno individual aan wada nahay inaan isku imaano oon anaga dhan haddaan hal nahay ayaan wax qaban karnaa all in the maxaalla isha kulligood inaan ta isku imaano aan dhaqankeenna xoojino oon dhaqankeenna taakulayno oon dadkeenna taakulayno ayaan kulli kula dardaarmi lahay oo qof kastaa fadhigiisa ka kaco oo dalkiisa iyo dadkiisa u kaco waad mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha badan ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Journal oo caawa aanu ku casuunay shaqsiyadda qaaliga ah Marwo Faadumo Cabdinuur oo Canab Cabsiye ku caana kana mid ah shaqsiyooyinka ugu firfircoon jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota isku wada duubka rag iyo dumarba Canab waxa ay mar walba garab taagan tahay in loo helo taageero dadka Soomaaliyeed iyagu ku dhibaataysan Soomaaliya horeyna waxa ay ugu ololeyn jirtay dadka disability-ga amba curyaaminta ah oo ku dhibaataysan Soomaaliya goobaha shirarka markay timaadana waxa ay caan ku ahayd u ololeynta iyo daryeelka dadka ku tabaaleysan Soomaaliya barnaamijkii kulan oo caawa ay Canab Cabsiye Martiin ugu ahayd ayaa intaas ku dhan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu jaaliyadda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan ka dheehanaysa telefishinka Somali Journalna waxaan ka codsanayaa in ay garab istaagaan taageeraan barnaamijkan lagu daryeelayo ubadka Soomaaliyeed weliba kuwa qurbaha ayagoo yaryar la keenay oo ku hana qaaday iyo kuwa ku dhashay intaan barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doono waa anigii Ismaaciil oo idinku dhaafeyna salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiiso leh tasho community